a bismillaahi waqafa daawadayaal e, waxaan umaleynayaa e, qaraxa magaalada muqdisho ka dhacay inaan faahfaahintiisi raadino intaan live ku jirnay haddaan live ka baxnay haddana waa kusoo noqonay magaalada muqdisho qaraxa ka dhacay caawa e, sida sirdoonka s m c uu kusoo waramayo waxaa weeye dukaan ku yaala e, degmada yaaqshied ee gobolka banaadir ayaa e, e, dukaankaasi waxaa lagu xiray kamaradaha beliyahan hadda waxaa socda shaqada kamaradaha ayaa socda kamaradaha waxbasaasa oo hadda ma arkayse imaaraadka uu usoo dhiibay xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad marka dukaankaasi kamaradaha waxbasaasta ayaa ku xidhnayd waxaa layiri baa la yiri ka fura nimankii iyagana duurka ku jiray culimada lugeysa ayaa waxay yidhaahdeen saaxiibayaal kamaradahan fura haddee dadkii la dhibaataa haysata marka magaalada muqdisho ganacsatada dhib baa haysata shacabkii sidii saloolka la dubayo oo kale laba dab ayay udhexeeyaan qaraxii awe ee qaraxaan ka hadlaya cali maruub qaraxa aan ka hadlayo waa kii hadda dhacay warbixintiisi sida ma arkayse sirdoonka uu noosoo sheegayo dukaan ku yaala yaaqshied mataqaanaa yaaqsheed ama yaaqhashiid ayaa kamirad ku xidhnayd kuwa wax basaaso ah shabaab baa waxay dhaheen dukaankan kamiradda xir ee ka fur kamiradda fur mahad salaadna wuxuu leeyahay iyo xassan sheekh maxamuud waxay leeyihiin kamiradda waa inay xidhnaadaan kamaradda lama furi karo amnigan ku ilaalinayna magaalada kamaraddiyaa marka waxay noqotay mashruuc ma og tahay aloore marka shabaabka haddii kamaraddii ln dowladdii waxay dhahday kamradda mal dowladda waxay dhahday kamaradda ma la ma dukaankii kamarad aan lahayn qofkana waa la xirayaa dukaankana waa lala wareegaya way shabaabna waxay dhahien qofkii kamaradda soo xira oo dukaankiisa ku xira oo ka furi waaya isagana waan qarxinaynaa dukaanka ama goobta ganacsi ama guri marka hadda waxaan ka baqayaa marka masaajidada xataa in laysku qarxiyo xasan shaqada imaaraadka ma diidi karo waxaa loo soo dhiibay in kamarad lagu xiro masaajidada in lagu xiro dukaamada in lagu xiro goobaha ganacsiga wadooyinka ay marka adiga kamiraddii dukaankaagi shacabaa tahay kamaraddii haddaad xirtid waxaa weye shabaabaa ku kula soo hadlaaya waxay kuleyihiin saaxiib fur kamaradda kamaraddii haddii aad diidid dukaanka inaad ku xirtidna dambul jadiidaa ku ag joogta waxay kuleyihiin saaxiib kamaradda haddaadan ku xirin dukaankaaga waa la wareegaynaa adigana shabaab baa tahay godka jilcow baa ku yaqaana marka shacabkii dhibaata haysata walaalayaal si loo xaliyana lama yaqaan kaaga sii daran labadan shacabka ku dheel dheelaya labadoodana waa isla shaqeeyaan waa laba isla shaqeyso waay laba isla shaqaysa wey shabaab iyo damuljadiid marka ninka ay dhahaan xundubay maanta wuu hadlay waad aragteen waa wasiirkii hore ee amniga dowladdii maxamed cabdillaahi farmaajo xundubey wuxuu yihi annagu shabaab gaalo waayo ma dhihi karno iyagana annagayna gaalaysiinayaan annagana gaalama nihin labadeennaba muslim baa nahay diinna la yskuma haysto waxaa la ysku hayo waa dan iyo kursi waa maslaxad adduunyaha laysku hayaa buu yiri aniga markaan dhegaystay marka xundubay wareysigiisii ninkaasi nin iimaan nin ka muuqdo way nin islaamnimo ay ka muuqato way waa nin soomaalinimo ay ka muuqato wey waa nin waxgar man nin waxbartay way ninkan waxbarashada haddana deganaansho ku darsaday iimaanna ku darsaday waa runtuu sheegayaa waxba ma qarinaayo wuxuu leeyahay shirkii culimmada laysugu yeeray gruubaa isballansaday buu yihi microhone kana loo diiday annaga inaan ka hadalno a dadaa isballansaday marka wuu is wuxuu yiri dadkaan hadda macnihi waan dagaalamaynaa diinaan u dagaalamaynaa dhahay yaa maslixad ayay u galeen u yihi qaarkood ba hadda xilal bay ka hayaan buu yidri dowladdii ay gaalaysiinayeen shalay waana runtiis maxay ku doorsadeen jago ani marka waxaa ii caddaatay waxaan dadka wada arki jirin xasan daahir aways xasan daahir aways waxaan ogaa isagoo dhahaya gaalaha lala dagaalamo labada kun iyo toddobadii magaalada muqdisho tigreega taangiyadiisa ay joogaan laakiin isaga iyo sheekh shariif sheekh axmed eritarea ayay joogeen casiir ay ku cabbaayeen kulaylkaasi afartanka digree ah ama kontonka digree ah qolal ecle a gabdho yaryar macnii oo ay ku guursadeen ay kula jireen idaacadda b b c da laanta af soomaali maxaagana wareysiga markay siinayaan waxay dhihi jireen dagaalama manii jihaada ka hortaga caruw hebelala biliqaysan kadiida oky waddan gaal ayaan loo cararin dalka ha la joogo markuu sidaas leeyahay xassan dahir aways familkiisi jufada hoose marka laga yimaado akribadiisii labo boqol oo qoys oo amarkaasi magaalada muqdisho laga soo qaaday ayaa diyuurad lagu soo dejiyey ma arkayse eritrea caasimada labaad ama magaalada dalxiiska badda ku go-an tahay masawac qaxooti soomaaliyeeda degan oo koob iyo sagaashankii mareexaankii soo qaxay ay ugu horeeyaan degan yihiin kaamam waxaa ku yaala canada iyo australia iyo adiga wadamada galbeedka dadka looga soo qaado len lenka meeshaa lagu xaraystaa sey u joogaan qaxootiga wax u baranayaan marka dambe canada ku qaadatay qoyskaasi new zealanda ku qaadatay meeshaa diyaarad laga saaraya laakin liiska wadanka keligii talis waaye afwarqiga qoray labo boqol oo qoys ayaa la keenay masaw mkula la yidha xeradaasi toddoba kilo miter ay u jirtaa masawac qoysaskii meelaa la dejiyey dad toban sano sugaayey sashan iyo toban sano sugaayey macnahi len qoysaskiisa loogu beddelay xasan dahir dadkii oo joogaa la qaaday xabaddii oo socota qoysaskiisi canada iyo america isagiina idaacadda wuxuu ka leeyahay waddan gaal ayaan la aadin ha la dagaalamo siduu sidaa meeshuu joogan waa ka siduu saa u lahaa haddana markii dambe cimaamadii iyo khamiiskii iska dhigay suuduu xidhay suuduu xidhay sheekh shariif markii carto madaxweyne uu noqday oo kursigii uu rabay u waayay nin baadicaddo ah shuyuuqhda ugu cilmiga badan soomaaliya diinta islaamka ah cumar imaan doctor cumar imaan la yihaahdo oo hadda qadar inuu jooga aan u malaynaayo ayaa xisbul islaam guddoomiye ka ahaa haddana kamiiskiiu ku noqday wuu soo degay halaiii dhiibiure xisbul islam dowladdii shariifuu dagaal ku bilaabay waa markii ma arkayse al-shabaab yani ilkaha biinse ay kaga siibaayeen kanaalka aljaziira isagoo wareysi dhiibayay markay dhaheen laba urur meeshan diniya kama dagaalamayso qalad waayo waa ogtiin labadaan ay ka siibeen bilaa bilaa kabaabiya kaga siibeen labada lugood intay feeraha ka saareen binsada kaga siibeen labada ilkood ore ayaaama malabadana buusnad soo ma idan arkin xasan dahir marka xundubay wuxuu leeyahay maslaxad waayuu yihi soomaaliya diinta qalad ay ufahamta yiri asalaam calaykum ayaa ni qofku dhahayu yii hadana wu ku dilayaa macnaha asalaam calaykum waa maxay nabad korkaaga ahaato nabadda xaggey taalaabuu yiri wb salaamu calaykum nabad korkaaga hatana dila lagugu darayaa u yiri soomaaliya ani hadda shan caruura midba meelu igu dhashuu yiri nabad ma aynan arkin nabad ma aynan sal dhigin marka diinta meeshaasa ka fahmaysaabuu yiri shareecada iyo xuduuddana waa kala laba xuduudda waa wax yar yar yaryar diinta ka mid ah laakin shareecada haddaan ku dhaqanaauu yiri aadaankaa ka mid ah nikaaxa ka mid ah salaada ka mid ah shareecada way ballaaran tahay uu yiri waa ku dhaqan anaga shareecada marka xundubey marka uulahaa marka maslaxad qof walba maslaxaddiisii sheeh shariif suu ugu jiray allahu abar u lahaa markii damb madaxweynuu noqday mukhtaar robe waa udambeeyey adex guujooga dowladii waa gaalo ulahaa waa murtadiin qadiije maxamed diiriye soo ma taqaanaan dowladii cabdillahis qadiije maxamed diriye wasiira ahayd murtad waayuu lahaa mukhtaar robow maantana qadiijo maxamed diiriye intay issoo horfariistaan shafka igu camcamhe u le isgoo gar weyn saw ma ydan arkin shafka igu camcamhe shafka shafka sha cambaruudka naasaha saasuu leya mutaar robo marka away wixii na loo sheegay waxa ma jiraan marka walaalayaal ummaddii dhibaata haysata waxaa laleeyahay kamarada xira dukaan walba haddii kamaradda la xidro kuwii duurka ku jirayna waxay leeyihin kamaradda furac kamaradda ma xiraayo haddaad tiraahdid adigaa xidran dukaankaagaa xidran kamaradda ma furayo haddaad tiraada kuwa duurka yah aakiraad u farurmaysaa marka caawad qaraxan wuxuu ahaa sida sirdoonka uu noosoo sheegay yaaqshi dukaan ku yaal oo kamaradaasi lagu xiray fur la yirhi diiday oo la qarxiyo waayo mar kale waxaan idin leenahay guulaysta muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato ballanteena waxaa weye ferdowsa